madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in mas'uuliyiinta Djibouti ay xayireen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, taasoo ay dowladda Djibouti beenisay. Falastiin Axmed Iimaan ayaa la xiriirtay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi waxaana ay ugu horeyn weydiisay sida ay wax u dhaceen. walaalay horta waa sida aad u sheegtay warku marka hore la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo dalka dibadiisa shaqo ugu maqnaa waxay ahayd muhiim inuu dalka dib ugu soo laabto marka diyaaraddaas waxay ka soo qaaday dalka Turkiga Djibouti markii ay mareysay iyo halka lagu hakiyay subaxii hore ee saaka waxa loo sheegay rakaabkii diyaaradda in diyaaraddu ay xumaatay mar kale waxa loo sheegay haddana in duuliyihii uu jiraday aviationka Soomaaliya oo xiriir la sameeyay waxay xaqiijiyeen diyaaraddaasi in ay caadi tahay in dalka ay soo gasho oo wax ciladii aanay jirin haddana mar kale la xanibay diyaaraddii la taliyuhu markaa diyaarad kale haddana tigidh ka goostay sidii si leeg ba haddana dhacday oo hor istaag kala yimi marka yaa hor istaagay ruuxantii dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uuliyadda dhamayska tiran ee arintana ay qabtaa in ay leedahay dowladda Djibouti oo garoonkeeda lagu hakiyay laguna xanibay la taliyaha xogo hoose oo aanu helnay waxay sheegayaan in warqad dowladda ka timid ay diideysay in magaalada Muqdisho uu ku laabto oo amarkaasi ay Djibouti u hogaansamaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya warqad ka timi oo ka dhan ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha meel kama jirto warkaasi waa war suuqeed marka wax xiriir ma la sameeyeen Djibouti oo ma weydiiseen sababta ay u xanibeen la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha maxayse idinkugu jawaabeen haddii aad weydiiseen dowladda Djibouti dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u soo jeedinaysaa in ay u ogolaadaan inuu safarkiisa sii wato sarkaalkaasi saraakiisha kale ee diyaaradda ku helisay labada dal waa laba dal oo saaxiibnimada ay u dheer tahay walaaltinimo waxaana hubnaa shacabka reer Djibouti inaanay la qabin go'aankaas dowladooda marka muhiimadu waxa weeye in loo ogolaado sarkaalkaas inuu safarkiisa sii wato si shaqooyinka muhiimka ah ee bariba ku sugaya inuu qayb ka noqdo magaalada Muqdisho uu gudan karo maxay tahay howlaha laga filayo in baritoole uu sameeyo barito 18 hadii aan ku xasuusiyo waxa weeye maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu isugu yeeray golaha amniga qaranka si halkaas looga wada hadlo laguna soo jeediyo warbixintii laga dalbaday hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee ku saabsanaa kiiska Ikraan Tahliil ma laga yaabaa in dib loogu celiyo Turkiga oo iyadoo la raacayo amarka la sheegay in dawladda uu ka yimid ee ah inaanu Muqdisho iman karin sidaan ku sheegay horta warkaasi ma jiro la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha cid u diidi kartaana ma jirto inuu dalkiisa yimaado oo ku shaqeeyo isagu nin Turkiyana ma aha oo sabab loogu celinayo aanu ma garan karo wadamo shisheeye dalkiisa inuu yimaado oo shaqadiisa qabsado iyo aad muhiim u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka codsatay dowladda Djibouti inay u ogolaadaan muwaadinka Soomaaliyeed iyo mas'uulkaas sidoo uu sii wadan lahaa safarkiisa ma laga yaabaa in khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha arrintan ay lug ku leedahay oo warqad qayb ka mid ah xafiisyada dowladda ka baxday lagu xanibay mar kale aan ku xaqiijinayaa ma jiro warkaasi lugna kuma laha arrintan mas'uuliyadeeda waxa iska leh dowladda Djibouti kaasi waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo u waramayay Falastiin Axmed Iimaan sida aad ku maqasheen warbixintii waraysigan ka horeysayba dowladda Djibouti waxa ay beenisay in ay xayirtay Fahad Yaasiin wasiirka arrimaha dibadda Djibouti Maxamuud Cali Yuusuf oo soo xiganaya sharikadda ayaa sheegay in ay diyaaraddu u safri weysay Muqdisho dhibaatooyin farsamo awgood
dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa weli khilaafkoodu u taagan yahay kaas oo ku saabsan baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynaha ayaa sheegay shalay inuu hakiyay awoodda ra'iisul wasaaraha taasoo uu ra'iisul wasaare Roblena ku gacan sayray. haddaba wariyahayaga Muqdisho Cabdicasiis Barrow ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadweynaha si uu wax uga weydiiyay aragtidooda ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda. magacaygu waa Cumar Cabdi Jimcaale waxaan ahay bare wax ka dhiga jaamacadaha Muqdisho. dabcan xaaladda dalku waxay maraysaa meel xasaasi ah oo labadii xafiis ee dalka ugu sareysay khilaaf xooggan uu hareeyay. dabcan khilaafkan ayaa ku soo aaday xilli dalku doorasho aaday xaalad kala guur ahna lagu jiro. khilaafkan ayaa hadda u muuqda mid xagal daacin kara habsami u socodka doorashada, maamulka guud ee dalka, amniga iyo wada shaqaynta xafiisyada dowladda. iyadoo dabcan xaaladdu sidaan u cakiran tahay ayaa haddana aanay muuqan cuqaal iyo indheergarad Soomaaliyeed oo ku howlan xal u helidda khilaafkan taagan si looga baaqsado in khilaafku si daba dheeraado na uu waxyeeleeyo geedi socodka nabadda iyo doorashada dalka. waxaa loo baahan yahay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay qaboojiyaan xaaladda, maamul goboleedyada iyo indheergaradka Soomaaliyeedna qayb ka noqdaan xal u helidda khilaafkan meesha xun gaaray. waa Cabdikaafi Xasan Maxamed. wallahi anaga hadana shacabka Muqdisho walaac weyn aan ka muujinaynaa maxaa yeelay wadanka marxalad badan oo adag soo maray. hadda waxaa lagu jiraa xilli kala guur. madaxweynaha shaqooyinka uu soo qabtay waa ku ammaanay, balse ayaantan dambe waxaa moodaa inuu xoogaa oo ka soo darooyo li'anno madaxweynaha asaa noo sheegay 1 May asagaa 2021 waxuu noo sheegay inuu ra'iisul wasaaraha u igmaday amniga iyo doorashooyinka. marka doorasho wixii ku aadan iyo wixii amni ku aadan iyo wixii shaqo ahbo waxaan aaminsanahay in uu awood u leeyahay ra'iisul wasaaraha. madaxweynahan hadda iyo wixii ka dambeeyay uu yahay ama uu noqon karo musharax u taagan madaxweynaha. marka Farmaajo waxaan kula talin lahayn inuu ka baxo dhiiqooyinkan hadda lugaha loo gelinayo. waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiqaadir. haddii aan ka hadlo xilka madaxweynaha falku ku dhaqaaqay waxay tahay fal sharciga baalmarsan maadaama madaxweynaha xilkiisa mar hore uu dhamaaday xilligaana taagan yahay ra'iisul wasaaraha ma ahan ra'iisul wasaare rasmi ah waa xil gaarsiin. marka arintan uu sameeyay madaxweynaha waa ku qaldan yahay 100% waxaana ka dhalan kara iska qabsi iyo hadda iyo koow in doorashada dib u dhacdo. ra'iisul wasaaraha arrin fiican uu waday madaxweynaha barnaamijkan wuxuu u wadaa leeyahay waxa uu ku saleysan yahay in arintan kiiska gabadhii Ikraan Tahliil banaanka la soo dhigo diidan yahay. way yeelan kartaa saameyn badan way yeelan kartaa maxaa yeelay xilliga la taagan yahay doorasho loo socday gobolada qaar hadda waa aragtay maamulada qaar sida Hirshabelle oo kale in oo magiciisa hadda doorashadii golaha sare ka dhaceen. waxaa dhici karto in doorashadii dib u dhacdo iska qabsi haddii koow oo la bilaabo barnaamijyadii laga soo xaltamay ee hadda awoodii lagu soo wareejiyay shirkii baalka dhacay awoodii lagu soo wareejiyay wasaaraha oo kale waxaasoo kale dib u dhici karaan. iska qabsi haddii koow waxay noqon kartaa in la soo dhisto ciidan laba dhinac ay kala imaadaan. marka arrintaasoo kale waxaa la fiicneed in madaxweynaha uu ka gaabsado wasaarahan arrintiisa loo daayo asaga. bismillaahi raxmaani raxiim. magacayga waxa waaye xasan cabdullaahi cabdiraxmaan xasan qaraabo. haddaan u galo ka warcelinta weydiinta waxaan dhihi lahaa horta maaha markii ugu horreysay ee dhaca inay iskhilaafaan madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha dalka. sidaan ognahay 2008 waxaa iskhilaafay madaxweynihii dalka oo ahaa Cabdullaahi Yuusuf iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo ahaa Nuur Cadde. marka sidaas oo kale wuxuu ku sameeyey xilligaas xilka qaadis, balse xilligaas ma jirin wax dastuur ah ama constitution ma jirin, laakiin waxaa jira axdi qarameed. arrintan way ka sahlaneed oo hadda sida federaalka madaxweynaha federaal oo arrimaha ku lug leh maysan jirin, balse maanta waxay u muuqataa inay arrinta meeshii kasii adag tahay oo ay u muuqato in la isku dagaalayo qodobo iyo xeerar dastuuri ah. inkastoo xeerarka dastuuriga iyo qodobada ay ka hadleen aqoon-yahanada dhanka xeerarka ay ka hadleen iyo maxkamadaha ay ka hadleen dadka kasoo shaqeeya garyaqaanadii sida ay u dhigeen ay ahayd si aad u wacan. hadda laakiin waxaa muuqata khilaafkii inay sii laba jibaareen. waad mahadsantahay Barrow. magacayga waa Kaafiya.
khilaafka taagan waa khilaaf aad u xun waa khilaaf xilliga la sugayay baan imaanin xilligan dadka Soomaaliyeed may sugaynin inuu labada mas'uul uga sareeyay dawladda oo khilaafka dhex dhaco waayo khilaafku wuxuu yahay khilaaf aad u weyn waa khilaaf saameeyay doorashadii waa khilaaf saameeyay amnigii noloshii wax walba waxa laga yaabaa inay jiraan waxyaabo ay dadku ogeyn laakiin siyaasiyiintu isku haystaan laakiin intan bulsho ahaan aan ka arkayno waxyaabaha socda ma aha waxyaabo qurux badan waana xilli xun waana waqti xun taasoo ku tilmaami karnaa bulshada dhanna waxay ka qabaan walwal in siyaasadda waddanka dhan kale u jahaysto ama amniga waddanka uu dhan kale u jahaysto